الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيد وعن ريغي استيال ملو البال شوكتان إذ لهانتين كنا سعود وادة برامج كابين نمو عاو يدلجر مركز فيديو عندك استيال وهابين نمو خميسي بحث جمعنا سوق ليسو تلسيق التاريخ روا بشي ستحات دبية طوانك يدي لبضا كون يلبية لباتنك قد بضا كون مغلدونتان البرامج كان وحاها كم من غندونا مامولك غربهاري وشيغا إني ديارو يهين قبشاد الدورشاد اللحية طوانك كرسي حل ماانتا اي بوغدين قبلو استيي ان دورشاد لو قبطو مدحوين قرقور وشيغا ان دبودع دنبي اي سنفو ايمان دورشاد مدحوينها سيد لقص اهنا لو قد قلو خلاف كهرية دورشاد بارلمانك قروو دبودعية قدهان دورشوين كدالك حول بضان او ابارتو ليسي ديگارنو حوسي مادا ايل يرير قراغ او قيلدان ديريا shacabka magaalada boosaasana waxay ka cabanayaan lacag lagu kordhiyay baabuurta dadweynuhu u raacaan magaalada gudaheeda warshad dhalisa oxygen-ka oo laga dhaafay isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku maqal doontaan barnaamijka habeenimo ee caawiya Daljir barnaamijku wuxuu idin ka imaanayaa xarunta Daljir Garoowe gudahaan xarumaha kale ee degsan ee Daljir kuwaan baa wadaagtanahay barta Facebook-ga aaladda mareegta daljir.com ayaad barnaamijka dhageysanaysaano u diyaar garowba marka la maqalka barnaamijka caawiya Daljir goor dhow qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqal doontaan hase ahaatee shirkadda caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysaa adeegyo casri ah internet xawaare suuad u sareeyo iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo 20 senti oo hel 2 GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ka bilowna dhigaystayaal si aad ku maqleysaan ba gudoomiyaha degmada Garbahaaray ee gobolka Gedo Xasan Sheekh Cilmi Jaamac iyo xubno ka mid ah bulshada rayidka ayaa maanta booqday goob loo asteeyay in lagu qabto doorashada 16 kursi ee deegaan doorashada oo tahay Garbahaaray gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin qabashada doorashada maanta waxaan ku suganahay dhulka weyn ee Injii ee magaalada Garbahaaray halkaas oo lagu talagalay ama loo diyaariyay inay ka qabsato doorashadii leh tawaan kursi ee loo asteeyay ama deegaan doorashadooda ee magaalada Garbahaaray annagoo ah madaxda ururada bulshada rayidka iyo maamulka degmada oo fasilmiyey degmada oo dhinaca fadhiyo maanta waxaa weeye halkan waxaa u nimid inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka daneeya doorashada inaan u cadeyno in Garbahaaray si dhammaystiran doorashada ugu diyaar garoobayo ka dhimanaysan jirin marxaladii ugu dambeysay weeyo waxaan maanta joogno oo ah howlkii doorashada ka dheeleen dhammaan waxyaabihii kala hadii aan amnigii iyo xoolta waa soo diyaariyey akhyaarta meesha isugu timid gudoomiyaha degmada ururka haweenka gudoomiyaha isboortiga guddiga dhalinyarada ragga ka joogta baaxda saxaafadda inta howlkan ku sugan baan salaamahayaa salaanka bacdi annagu waxaan u diyaar garownay waxaan u diyaar garownay doorashadii ka dhacaysay Garbahaaray waxaan ognahay maamul kasta inuu laba deegaan doorasho lahaa deegaan doorashadii labaad weeye Garbahaaray waxaan ku soo dhaweynayaa inta danaynayso Garbahaaray doorashadeeda haday xilibaana yihiin qaar waa jooga haday yihiin musharixiin haday yihiin odayaal haday yihiin ergo haduu yahay ugaaski beesha meeshan waa lagu adiliya waxaan leenahay waxaan sugeynaa maanta doorashadii labada gudi ayaan u fadhinaa waxaan u fadhinaa maanta doorashadanadii waxa dhalanaya waa Ramadaan waxaan rabnaa in nalooga soo hormariyo oo muddo badan ku jiray abaabulka iyo dhameystirka deegaan doorashada labaad ee Jubaland ee meeshii loogu talagalay ahayd Injii
oo maanta maaragtay ay dhamaystirka ugu dambeeyey loo dhamaystiray oo taariikhdan ay tahay 17-kii bisha 3-aad 2022-ka ayaan saaka waxaan ku nimid kormeerka ugu dambeeyey oo ah inaan bulshada caalamka iyo ummada Soomaaliyeed ee deegaan doorashadeeda ay tahay degmada Garbahaare inaan u cadeyno laga bilaabo maanta inay diyaar ay u yahay hoolkii Inji ee doorashada loogu talagalay waliba qaybteeda labaad ayadoo 16-kii deegaan doorashada Garbahaare ee habeen hore uu soo dhajiyay gudiyadii Fiid iyo Siidba labadoodiba waxaan u sheegay ummada Soomaaliyeed dhammaan qaybaha kala duwan ee xildhibaanada ku leh reer Jubbaland ee gaar ahaan gobolka Gede inay bilaabaan habkii iyo nidaamkii iyo habraacii loogu talagalay inay u diyaar garoobaan maadaama hoolkii aan diyaarin Inji maanta wixii ka dambeeyay in ergooyinkooda ay qoraalkooda odayaasha iyo waxgaradka ee beelaha u kala dhashay waxay u fasaxan yihiin maanta wixii ka dambeeyo oo hoolkan uu diyaar u yahay inay ergooyinkoodii ay diyaar garooyaan haddii ay tahay ergooyinkii doorashada odayaashii xulitaanka ee bulshada soo xulaysay ee xildhibaanka kasoo dooray deegaanka wixii ka dambeeya maanta waxaan u furayaa anigoo ah gudoomiyaha degmada Garbahaare ee hoolka Inji in ay u fasaxan yihiin dhammaan ergooyinka 16-kaas deegaan doorasho ee ay tahay Garbahaare. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xubnaha bulshada rayidka ah iyo gudoomiyaha degmada Garbahaare ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo xalay ka hadlayay xaflad loo qabtay soo gunaanadka xubnaha baarlamaanka ee laga soo doortay Galmudug ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay inaysan dib u dhac dambe aysan ku imaan doorashada madaxweynaha si dhaqso ahna loo gudagalo. Doorashadii way daahday, hal sano ayaa doorashada dalka dib dhacday. Muddadaas dib dhac uu yimidna wax badan baa dalka dibdhacaasi u keenay oo runtii jiitanka doorashada uu geystay caaway waqtigii ugu dambeeyey in badan baa dibdhacyimada waqtideeda la bedelay. Waqtigii ugu dambeeyey oo la qabtay waa midka ay Galmudug ku soo dhammaystirtay xildhibaanadii labada gole. Waxaan rabnaa dalka inuusan mar jiid dambe u noqon xildhibaano ku filan iyo howl iyo in ku filan doorasho waa diyaar. Waxaan doonaynaa in doorasho hore loo galo oo aan dalka lagu celin ama uusan ku sii jirin jiitan dambe iyo dibdhac dambe. Anaga daan nahay reer Galmudug waxaan doorashada u bilownay waqtigii loogu talagalay u dhammaynay waxay ahayd waqtigii ka lumay dalka inuusan dib uga sii lumin oo doorashadii la galo oo saaxiibadii beesha caalamka oo Soomaaliya gacan siinayay aysan niyad jab intaa ka badan nagu qabin oon Soomaalidu dhibaato intaa ka badan ku sii jirin doorashada inay qabsoonto wax badan baa ku xiran. Waxaa ku xiran la dagaalanka argagixisada, waxaa ku xiran la dagaalanka abaaraha iyo dhibaatada, waxaa ku xiran dalku inuu hore u socdo. Inta aan sheegnayna way ka faa'iidaysanaysaa dib u dhaca iyo kala daadashada iyo jidka doorashada oo ay ugu daran tahay argagixisadu. Saas darteed intaan qabno dalku intuu dib u dhaca qabaa ku filan wax kalena uma noqdaan. Waxaan doonaynaa maadaama uu dhammaaday waqtigii ugu dambeeyey lasu qabtay doorashadii hore loo galo si waafaqsan nidaamyadii iyo howlihii iyo heshiisadii la galay ayna dalku ka baxo kala dabcaas iyo jiitankaas soo jeeday muddada dheer. Taasina aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baan u doonaynaa. Waxaanan isleenahay waqtiba uma baahna la sii wado, waxay u baahan tahay haddaba in hore inta laga calaamiyo baarlamaanku isu tago ay doortaan labada gole doortaan guddoonkii baarlamaanka si loo doorto madaxweynihii iyo hoggaankii dalka. Meel walbaan joogno waxaan isu daarmaynaa dadka reer Galmudug inaan gacmaha isqabsanno, inaan isgargaarno, in dadka abaaruhu halakeeyeen loo gurmado, in ninkii qofkii wax haystaahay uu walaalkiisa abaartu saamaysay
وقعان سيو مدنمو وذاكير هرومر إيه هروسعد واقاق كاسنا وحوها مدحوين قرقر برامج كعاوية دلشر أي الله سعطان خلاف كا هرييي دورشادة بحرمان كقروة يدبر عيادة قدهان دورشوين كدالكا سياسي عبدوالي قوري وكمل سياسيين تبنت لان أيو محمد عبد إبراهيم أرماها سيوح كويدي دماؤن سلام يا دبي سياسة ديو دلشف وكو سلام يا إبراهيم مولالي واحد مدى أردان مانتا سعطة أيو أرماها عبدا كسر عصبونا عري دورشادة وكو سامسان ولكن كان قبل كمري كيميت واسمها رتي وحده دائما وربحين صوصارين عرفت مربع من البيمريسي واحد برام بافيرا يا كل ديدك حلوان اللي وياي كوميونيكيشن ولا هذا واشق يا وتكر وعونا واحد كصالة هذا واحد مدارين تمامها دعالي رنتي حافر بدن ومبارك بدن كده يمين النقطة أرمي مثلا بمرك الأفريقي boosaaso ka dhacay aanu wax badan ka digdeeyayaysan arimaha la isku qabtaa aysan keenin waxa ahayto wax kale oo maareeytay umada wax u dhibi kara dibaatada marka maanta taagan waxaan moodaa salsaama fara badan inay leedahay hadii aan si fiican looga gacan buuxsan dawladdu waxay u leedahay xaq inay wadanka maamusho balse waxaan moodaa arimaha ku saabsan doorashada maanta oo raaci ku saabsan iyo qaabka qoloyinka gobolka madugu shaqaysiin inay qoladaas ahayd arinta ay goosteen dad ayaga masara oo soo maray nidaamkii aqoonyalaha ahaato ama ahaato qoloyinka ay kala oo ayaga loo idmaday inay ma kala shaqeeyaan odayaasha dadka la soo socayay qaabka loo habraaci lahaa inay arintaas u maareeytay soo ayaasiin waxaana moodaa hadda in runtii warqad aroo hadda arkay ku saabsan go'aannada odayaashu soo saareen in la baalmaray wixii odayaasha ay gaareen dadka u masali lahaa federaalka oo aa labada xubnood 198 iyo 199 aadna moodaa dowladdu inay shaacisay si runtii aad moodid ka baxsan nidaamka loo dhaqmay ahaa isimadii iyo dadkii wax garadka aqoonyahanadii faraha badnaa oo soo goostay inay hab raacaan qaabkii uu baahnaa ama wax ku dhici lahaayeen runtii marka waxaad moodaa in la baalmaray wara kale la soo dhejiyey aad iyo aad baad moodaa marka inay dadkii waxaad moodaa lani fara badan oo muujiyeen runtii cabasho fara badan oo ay ka timid odayaashana go'aan ay ku gaareen inay qoraalka soo biyaan arrintaas waa garta marka waqtiga doorashada loo balansan yahay inay dhacdo waa 18ka bishan oo ah maalmaha bari ah khilaafkana waa u taagan yahay oo ismadii gobolka mudug iyo wax garadkii ay ku diidan yihiin in xubnihii gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay soo saareen inay soo xulayaan xilbanaanada iyo ergooyinka marka hadii arintan ay dawladdu ay ku adkaysato sidii hore boosaaso iyo cabashooyin noocan oo kale u jireen ba doorashooyin ay dhaceen oo xilibaano la sii saadaalinayo ba soo baxay maxaa ka iman kara waxa filayaa dawladdu waxay leedahay awoodeedu waa xadidanta ay arimaha ka qabsadaan iyo xaqaha maanta ka socda Soomaaliya oo dhan waxa uu sharci ba aaminsanaa in maalaynta ay ku socdaan balse araa muxuu ahayta wax walba agaasimaya talooyinkii qoloyinkii loo diray inay qartaan muxuu ahayto waxay ay gooyeen waa hortaagnahay oo go'aan kale baalana u soo saaraya adduunka meel ay ka shaqaysay ma jiro marka waxaad moodaan waxa ay muuqata iska horimaad dhaqan iyo mid dowladnimo meesha inay ka jiraan sababtu dhaqanku wuxuu lahaa qoloyinkan kale loo idmaday inay wax soo doortaan dad soo doortaan dad ummadda masani kara ay soo doortaan taasbaad moodaa inay arrintu ahay hadda waxaan aaminsanahay cabasho in laga dhigo oo la yidhahdo go'aan dad iyo masiir ummadu lahay in cabasho laga dhigayo aniga hawsha marinaya runtii ma filayo wax la qaadan kara inay tahay ummaduna runtii waxaan moodaa taasina uga sheegi karo dhib horle
marka in laga fiirsado waagarta waad dhinac kale arimaha caasa ee dadka waa ka digeyna waxaan aaminsanahay in la raaco wadada sharciyeysan oo wadanku wax ku noqon karo saal fadhalla yala qalaalaysa kala isar u dhayn ee dawladdu waxay doonaysaa si la mid ah doorashooyinkii boosaaska ka dhacay oo kale in qaabkaas in loo qabto maxaa arintaas iyada ku jaban oo ku gaara kuraasta labada xilwaan aan wax ka bedelan nidaamka loo baahan yahay in wax lagu qabto waa midka loo sameeyay oo sharciga ah qoloyinka gobolka Murug ka yimid waxay raaceen baad mooda sida muuqata habraaci ay ku keensan lahaayeen dad ayaga masala macnuhu maaha marka in dad meel loo xiro dhibaatada marka taagan oo laysku hayaa waxaa weeye dadkii tartamayaasha diyaar waxay u yihiin inay ka qayb qaataan muxuu ahayto arintaas iyo dowladdu oo taagan qorshahaas annaga dejinayna waxaadna marka aragtida muuqata ay tahay in dad meel loo xirayo taasi waxay keeni kartaa dib u rabay keeni kartaa ee dadkii shaqadaas lahaa oo runtii la baal mariyay runtiina aadan wanaagsanayn waa tahay dhinaca kale xildhibaanada waqtiga la dhaarinayay waa 15-ka bisha afraad ee soo socota sida gudiga doorashooyinka heer qaran uu sheegay inkastoo Galmudug iyo Koonfur Galbeed gudiyadooda arrinkan ay ka soo horjeesteen doorashooyinkan waqtiyadii loogu talagalay in dhowr jeer hore ay dib u dhacyo kala duwan baa ka imaanayay marka maxay tahay sababahan caqabadaha iyo duruufahan hadda keenaya in mar walba dib loo dhigo waxaa keenaya arrimaha doorashada markii horead moodaa waqti ku munaasaba iyo qaabka ama logistiga ahaato ama qorsheynta guddiyada howlaha baabilsana ahaato ama xilliga loo baahan yahay waxaa soo dhan baad moodaa siyaasiyan inay sar maaragtay loo bislayn waana dareemi ka dhaayo muddooyin fara badan bay arrimahan iska soo daba laabteen mar maahay laba maahay marka waxaad moodaa xaalku qaabkaas ku soconaya waan u jeeday dowladda Mareykanka oo ultimatumka soo saaray xilliyadii loogu talagalay influence-ka Soomaaliya iyo waxqabadka Soomaaliya waxaad moodaa mar walba waxa faragelin fara badan ku haya ama talooyin kule wadamo fara badan oo shisheeya arrimaha Soomaaliya dadkii Soomaaliyana waa bisla xilli ku filanaama inay qabsadaan ama xilliga loogu talagalo marka ay go'aanka ku gaaraan ay wax ku qabtaan marka arrintaas hadda ka horba ka hadlay waxaan moodaa waqtiga inuu dheeraanayo inta la helayo xal meelaha hadda ka dhiman oo ay soo dhamaystirayaan qaabkaas iyaga ah oo doorashada ugu ballamay ugu dambeyntii muxuu xalku kula muuqdaa aray xalku wuxuu ila muuqdaa dadka waxaa masala odayaasha waxgaradka aqoonyahanada mana aaminsanay maanta kuraas Soomaaliya qof walba uu yiraahdo qof baan u xirayaa ama anaa mas-uuliyad uga saaran tahay dadkii basari lahaa dadka ama odayaasha uu ahaa ama mid deerta waa in la baalmaro waxaad moodaa halka coalition baa ka dhacay dowladdu duraysa ma tilmaantaa ma aha waxaadan moodaa wax waayahay saameyn ku yeeshay Puntland inay tahay marka aad iyo aad baa waxaan rajaynayaa in waxa runtaa uu dalab saxa lagu soo saaro dadka qabala kaasi wuxuu ahaa Shaasi Cabdiweli Guray oo waramayay wariye Maxamed Cabdi Ibrahim xoolo badan ayaa abaartu laysay deegaano hoos yimaada degmada Ayl qaar ka mid ah reer Guraaga ayaa qeyladaan tiraya Cabdiweli Cabdulqaadir Xaaj Xuseen waxa uu ka mid yahay dadka reer Guraaga abaartu ay saameysay waxa uu ku sugan yahay deegaan hoos yimaada degmada Ayl waxa uu ka warramayaa saameynta abaartu ay u geysatay deegaanka uu ku nool yahay isagoo sheegay in xoolo badan abaartu ay laysay dadkuna ay ku nool yihiin xaalad adag khadka telefoonka ayuu igu warramay waxaan joogaa deegaanka ay miinga ku dhow oo meel ilaahdo gudad baan joogaa bal ka warran marka deegaanka iyo abaartu ay idin saameysay deegaanka aan joogo abaartu way ka jirtaa dhinacyo badan bay ka saameysay waxa ugu baaxad ballaaran xoolihii oo caatooday oo baqti yeeshay jiilaalku sababay waxaa kale oo jirta biyo la'aan baahsan oo dad iyo dunyada
aad iyo aad ay u oomin yihiin haye waxa kale oo jira sixir barar aan inaba caadi ahayn oo waxa weeye ninkii guuli ama kusugnaa ama haatan iska magana meel aan sugnayn oo aad iyo aad u tabardaran yahay waxa kale oo jira xooluhu inay abaarta darteed ay baxaalo sameeyeen saddex meelood dad gaareen dad hadda la kulan yahay dhexdhexaad ay yihiin adigu boqolkiiba soddon ay ka baxday dad ay bilow abaartu tahay ay ma garanaysaay xooluhu si fiican u baxayaaniin oo hadda yacni misaa fiican ka baxay dad ay ka jilicsan yihiin oo hadda ay bislaadeen oo jiilalka aad u muliyey qaybaha noocaas ay u qaybsan yihiin xoolaha abaartu ay laysay oo adigu aad garanaysid tiradoodu waante tiradoodu waxaan ku qiyaasi karaa adigu saddex meelood oo meel heeskii saddex tiraagtay boqol inuu baxay qiyaasta waan ku qiyaasi karaa marka wax gurmada iyo wax idin soo gaaray ma way jiraan wax gurmada oo abaarahaas gurmadkooda ah weli ma aanu hayno hase yeeshee waxaan bahda ka codsanaynaa gacanta ka geysan karta inay abaartaas dadka islaamka ama yacni gacan bini aadan inay ka geystaanin baan ka codsanayna dhanka biyaha iyaga ka waran dhanka biyuhu aad bay u yar yihiin waxa weeye ceelashii way gureen baakadihii way gureen waxa weeye ceel jiri jiray oo dee yacni aan meelmeel difaca maahee biyuhu aad bay u yar yihiin fuustada biyaha ah oo kale aagayaga waxay ka joogtaa ilaa $10 meelaha nolosha marka dadka halkaa ku nool bal iyaga si guud noogu sawir dadka halkan ku nool markaan sawir ka qaado waxa weeye dad waagi hortoogaato waddana kan isugu soo guuray oo waagii naq ugu dambeysay waxa isugu soo guuray bay ahaayeen dabadeedna abaartaasaa ku heshay waxa weeye dadkii waa laga firgan waayey aagii baa la joogaa waxa weeye xoolihii waa tabar daraadeen oo meel bay way socon waayeen waxa weeyaan reer walba meeshuu deganaa buu iskaga iska joogaa ee kolley wixii dadku lama qatano waa la qatan yahay lama oran karo laakiin wixii ilaahay ku quudiyo bay ku quutaan waase yacni mugadasa nolol aad ku boqdaysa oo aan garanaysa ayan qiyaasi karin wey ilaa intee qoysba halaa ku degan tihiin dadka waa reer mii oo hadda dadku dad sida magaalooyinka isku aag jooga maaha hase yeeshee baaxad ahaan haddii aan tilmaamo inta aan isgaari karo ilaa adugu waxaan qiyaasayaa ilaa adugu 800 meel hasan qiyaasaya maamulka degmada ayl oo idinku aad hoos tagtaan ma la wadaagteen arrinta idinka haysata maamulka degmada ayl waxa weeye dadku waa isku xiran yahay macnaha wixii tabar ah kama ma oran karo waa ka qabsannahay ma oran karo wixii yacni tabar ah dee macnaha maamulku waa yacni maamul iskay kooban weeye wixii tabar ah oo dee yacni maamulka codsiyaal waa loo gudbiyey dad ay sisi gaar ahaato yacni magaalada la tacaamuleen waa jidha hase yeeshee waxa meesha ka jira wax maamulka ayl ka ballaaran weeye waxaad ka codsanaysaa dadka ku dhagaysanaya iyo dowladda iyo guud ahaan bulshadaba bulshada caalamka dowladda hay-adaha maxalliga ah dadka kale oo ganacsatada dadka yacni jaaliidaha waxaan ka codsanaynaa insha allah bilmillaahi alkariim dadkaas in ay gurma degdega la soo gaaraaniin oo abaaraha yacni magaalada iska caawiyaaniin kaasi wuxuu ahaa cabdiweli cabdulqaadir oo ka mid ah reer guraaga ku nool miyiga degmada ayl khadka taleefoonka ayuu igu waramay shacabka magaalada boosaaso waxay ka cabanayaan lacago lagu kordhiyey baabuurta dadweynuhu u raacaan magaalada gudaheeda sida uu warbixintaasi inoo ku hayo yaasin seeso goosgareeye hadda mara kale inaanu qaaliyayno waxa weeye gaadhigu wuxuu ku dhaqaaqaya waa baasin gaadhigu biyo kuma dhaqaaqo hadduu gaadhigu baasin ku dhaqaaqay baasinkii waxaa la yidhi halkii litir hal doolar bay tutu marka sidaasaa keentay inaanu lacag ku darro iyadoo sixir barar saameyn weyn laga dareemayo dhammaan gobollada dalka soomaaliya haddaba shacabweynaha ku nool magaalada boosaaso ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan lacagta dhan oo laga dhigay isku raaca gaadiidka dhiglooyinka u kala goosha xaafadaha magaalada boosaaso halkaasoo ka hadleen arday iyo dad waayeela ayna ka codsadeen in laga khafiifiyo wallaahi caqabado badan saaxiib waa nagu leeday saameyn badan arday baa nahay
haddana anigu suuq baan joogaa boosaaso public baan taa waa meel fog waxaan aaday ila jeelkii oo kale waa meel aad iyo aad fog marka caqabado badan baan ugu yeelatay oo waxay inaan iska bixin bonitrina waa lacag arda way iska garanaysaa iska jeeb yar yahay rag dadku waa iska foonfuro iyo foontriyo adduunka waxa ka jira waa iska garanaysaa sicir bararka marka wallaahi billahi waa ka soo horjeedna anagu macnaha arrinkaas mana mahadin arrinkaas anagu ganacsada dowladda dee waxaan leenahay hoos eegeen ardayda hawl naxariisteen dadka danyarta ha fiirsheen anagu dhalinyaraan bannahay laakiin si waxdee dad waayeela oo hoyooyin leh oo qaybi buuraha ka soo xamaal tagto marka dadka wax asxaanka ha la badiyo baan leenahay shidaalkan insha allah sicir bararkana insha allah ha la khafiifiyo baan leenahay anagu intaasoo baaq usii jeeda wallaahi caqabad adag ba nagu yeesheen waa nagu bateen waa lacagta soo nagu badatay masaakiin maduwa iska dan yaraanahay ma bixin karo haddaa si bonitri u dir weyda hadda way kula dagaalayeen nimanka baagar bonitri baana la ka qaadi jiray hadda way diidan bonitrigu shidaalkan ugu qaaliyoobay shidaalkan ka cabaan nabaday sicir barar baa kacay dumarku ma hadlaan laakiin raggu waa hadlaan kulay karta waxaan doonayaa in la ka khafiifiyo annagu dayar baana waagar lacagta kaashka baan bixin jiray afar kumanna la ka qaadi jiray lacag kaashkeed waa weynay dayar baan iska tukaameer baan u gadan jiray caanaan u gadi jiray waxbaan la warwareegi jiray lacag kaashkeed waa la waayay dabadeedna lacagta waxa la yidhi waxaan doonaya shaqayn maayo waan dhowahay magacoy waa cumar xareed maxamuud waan ku soo dhawaa raadiga daljir horta haddaa ka hadlo teeda cumar ahaan awal markii aan xaafadeen ka imaano dhikulooyin wax ku soo raaci jirnay 15 shalay markaan iskoolka soo aadanay wax dhikilaa waa weynay caqabad waxaan halka mishalayna iskoolkeena soo aadi weynay aniga hadda wax ka imaada hilaac shalay iskoolkii ma amaan caqabad jirta dhikilooyinka shamdaaraad bay qaadan shalay dhikila ma shaqeynayn marka dhikilooyinkii adoo ku soo talagalay point 15 bay waxa ku leeyeen point 3 marka aniga caqabada noo geystay waa wixii nagu qaaliyoway xoogaadaa soo qaadanay break time ku soo qaadanay bay noqonaysaa inaan dhikilo ku racno point 3 haddii aan point 12 soo qaadano point 3 ku soo racno point 2 na dhow ku racno de waxna harna mala anaga caqabadu weyn saameysay waxa dhihi laheen shidaalka sidaa waxa laga dhimo maxshadana hoosta loo dhigaa dhihi laheen aniga darawalada lama yaabaayo darawalada ayagaba sida aniga caqabadaas ii saamaysay ba ayaga u saamaysay shidaalkii ayagaba lagu qaaliyoba ayaga dee waxbay ka raadinayaan ayagana waa inay qaaliyeeyaan lacagta lagu raacayo baasha aniga waxaan dhihi lahaa dadka shidaalka u soo dego haas iyo dad kale inay shidaalka wax ka dhimaan saas baan dhihi lahaa aniga aad baan ugu dhowahay raadiyo daljirna aad baan u mahadsantihiin magacaygu waa maxamed cabdikastoon wallaahi runtii sarakaca magaalada aad buu u badan yahay dhikilada maha waxyaaba badan baa sarakac laga dareemayaa maciishadu ka mid tahay bulshadana aad bay saameyn ugu leedahay iyadoo lacagtii shilin soomaaliga ahayd hore loo joojiyey oo aysan dadku shilin soomaali haysan haddana dollarkii point 3 waa garan karnaa qiimaha intaa u leego 10,000 iyo wixii ka sarreeya weeye marka hal mar oo point 3 qofka ku raaco iyo marrabaadka uu markay gabadhu soo adeegato adeegeeda soo qaato point 3 kale ku raacdo waxaan u malaynayaa halkaa 20,000 lacag baa meeshaa ku maqan waxaana dareemayaan inay dadku aad iyo aad magaranaysaa ay caqabadaas ay u dareemeen waana mid runtii u baahan in dadka magaranaysaa hoos loo eego hadday noqon lahayd ganacsato iyo hadday noqon lahayd baabuurley kulliba iyadoo anaguna caqabadaha jira shidaalku kacay haddana bal in la eego dadka dhibaatadooda hoos loo eego aad bay muhiim u tahay wallaahi fariinteedu waxay ku aadan tahay horta dhikilooyinka iyo dadka wataa iyo ganacsatadaba kulliba waxaan leeyahay runtii horta inaan laga faa'iidaysan shidaal baa igu kacay anuna waxbaan kordhinayaa laakiin waa in la eego baahida dadka shacabka macaamiisha ku ah oo ku raacayay waxa kan ma awoodaan haddii aysan awoodinse maxay tahay qorshaha uga habboon oo adiguna aad wax ku faa'iidi kadho iyagana aad ugu naxariisan kadho taasina eegaanin waa muhiim dhinaca dowladda waxaan leeyahay dadka in hoos loo eego ardaydii runtii waxa weeye dadka ugu badan oo dhikilooyinka raaca waa ardayda iyo maamooyinka adeega wata iyo dadka xaafadaha fogfog degan oo dadka danyartaaba ugu badan oo waxay degan yihiin xaafadaha magaalada goonaheeda ah maalin walbana iyagu waxay ku xiran tahay maalin kasta waxay soo raacaan in dhikilo ama waxay soo raacaan basaska gaadiidka ah maalin walbana waxay sameeyaan in lacag bay diraan in lacag bay 3 jeer 4 jeer baa laga yaabaa in laabtaan in lacagtana saa'id bay ku tahay marka inaan eegno oo ma garanaysaa dowladda waxaan leeyahay runtii dadkaasu kale waxay mudan yihiin in hoos loo eego aadna looga ma garanaysaa fikiro waxna la taro insha allahu tacaala bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ku dhowahay raadiyo daljir inaan oo timaadaan oo afti naga qaadaana waa waxa dadka ugu bulshada ugu shaqaysaan alxamdulillah waa dhownahay caqabadaha keenay waxaan odhan karaa dadkoo dhan iyo bulshada oo dhan way dareemi kartaa xaaladda lagu jiro iyo dadku sida wacyigu siduu yahayna qof wali waa garan karaa maciishada awal hore bay qaali u ahayd cashuuro way iska jireen nidaamyadu wax walba hore qaali u ahayd laakiin hadda waxa keenay oo koosgareeyay hadda mar kale inaanu qaaliyayno waxa weeye gaadhigu wuxuu ku dhaqaaqayay waa baasin gaadhigu biyo kuma dhaqaaqo hadduu gaadhigu baasin ku dhaqaaqay baasinkii waxaa la yidhi halkii litir hal doolar bay tutu marka sidaasaa keentay inaanu lacag ku darro caqabad nala kulmaysa ma jirto waayo maalin baa shaqada joojinay waxaan tagnay xarunta dadweynaha u shaqaysa dowladda hoosaan tagnay
warqadan loo soo sameeyay sharciyeysan oo dawladda hoose ka soo baxday maalin shaqo joojin waan sameeynay dadko dhan waan ogaayeen maalinta shaqo joojinta sameeynay waxaan u sameeynay waxay ahayd macnaha waxaan u mudaharaadeynay in lacagta kalacagtan loogu daro marka dadka waa tolay dadku waa ogolaysanay lacagtaas dadka haddaan ka waran waxaan odhan karaa niyow dee dadku waana wada jilicsan yahay waana la sii kala jilicsan yahay dadka awalba annagu waanu qaadi jirnay inaanu qaadi jirnayna waxaana markhaatiiga wiilasha heerare ardayda qaar aan bilaash ku qaadno qaar aanu point one ku qaadno beenaalda markhaatiigu fuugasha waa ku ardayda weyn bilaash baan ku qaadnaa saddex nin laba nin hal nin marba intiina soo raacdaan bilaash ku qaadna haddaan saa ku qaadi jirnay dee wixii waxaan aanan ka bixi karin waxa kale la yidhaahdo oo aanan iska bixin karin bay noqotay sidaasaa keenta marka inaanu lacagta ku darro marka dadku hadda wax la qabsaday oo lacagta iska bixinaya iyo wax aad ismuurmaysaan labadaba waa leeyihiin marka sida dadku hadda u badan yihiin dadku shan laatan bay iska bixinayaan shan laatan hadda waxba kuma darsamay waa shan sidii wax ku darsamay ganacsatada waxaan leeyahay war dadku waa dadkiina ilaahay ka baqa oo macnaha waxaad keenaysaan ummadda ha ku dhibinina waxaynu isla ognahay ganacsigu maal walba baddu ku qarqooba ama baddu ku gubtaa waxa keena waxa dulmiga intaa leeg weeye halkii litri ayna laga siinayay point 8ka ama point 7ka ina laga siiyo hal maalin gudaheed hal dollar point 2 dadba waa dareemi kartaa marka mushkiladii caqabad baa la ka imanaysa marka waxaan leeyahay ganacsada ilaahay ka baqo ummadda u dhibriyo ummadda u naxariista bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdilaji maxamed cismaan waxaana ka mid ahay dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka blka loo yaqaano ama dhikilada ka shaqaysa magaalada boosaaso horta walaalow mar walba waxaa lala jaan qaadayaa hadba sida wax korarku ku yimaadaan annaga horta waxaa nagu kalifay inaan point 3 ka dhigno in shidaalkii uu kacay qiimihii uu ka yaalay magaalada uu xaddaaf uu kor ukac uu ka sameeyo haddii xataa uu tartiib u kici lahaa waxbay ahaaleen hal marba wuxuu u kacay sare waxaana isbixin weysay lacagtii aan qaadaynay iyo shidaalkii oo qaaliyoobay baa isbixin waayey dabcan marka saas annagana waxay nagu kaliftay inaan ka dhigno point 3 annagoo danta dadka fiirinayna kolleyna lagama maarmo waa wadnihii bulshada ku dhex adeegayay yaasiin axmed warsame yaasiin seeso raadio daljir magaalada boosaaso mahadsani seeso haatanna muqdisho warshad dhalisa oxygenka ayaa laga daafuray isbitaal martini ee magaalada muqdisho weli cabdiraxmaan waaberi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya warshadan oksijiinka dhalisa isla markaana laga hirgeliyey isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho waxaa qorsheeday iska kaashaday midowga Yurub iyo hay'adda caafimaadka WHO munaasabada lagu daafurayay warshadan oksijiinka dhalisa waxaa goob joog ahaa wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Isoo Fuuzi Abi Karnuur mas'uuliyiinka kala socotay midowga Yurub iyo hay'adda caafimaadka WHO ugu horeen waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Isoo Fuuzi Abi Karnuur waxay sheegtay in qorshahan iyo warshadan oksijiinka dhalisa muddo fog ay soo bilaabatay xilliga uu jiray cudurka COVID-19 oo dad badan u geeriyoodeen oksijiin la'aan naasa yeeshay xilligan ay soo gaartay in oksijiinkan laga hirgeliyo isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan maanta meeshan u joognaa inaan daahfurno warshaddii oksijiinka dhalinaysay oo ay ugu deeqday ururka midowga Yurub iyo WHO ay iska kaalmeysteen sidii isbitaalka Martini loogu heli lahaa warshad oksijiinka oo isbitaalka maaragta ku shaqeysa. Si aad la socotiin, isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka keliya ee caasimada markii koowaad lagu bilaabay inuu ka shaqeeyo ama lagu dabiibo dadkii COVID-ka qabay. Waa jiraan isbitaalo kaloo la kaalmeeyey dabcan kadib, laakiin wuxuu ahaa isbitaalkii culayska weyn uu ku dhacay. Iyadoo ay saas tahay magaaladan madaxda Soomaaliya Muqdisho, waxaa jirta keliya hal oxygen plant oo ka shaqeynaysa oo private dad ay lahaayeen. Waxaa dhib weyn ka yimid oxygen inaan u helno dadkii COVID-ka. Dhibaatadaas awgeed European iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka waxaa laga shaqeeyay in macaawinadii ugu horreysay la geliyo warshadan. Dhib weyn ayaa jiray, waxaa jira global shortage oo mararka qaarkood waxaa dalbata xitaa ma aadan heli karin. Alxamdulillah, maantay suurto gashay Ilaahay amarkiis oo aan warshadda furnay. Warshadda waxay shaqeynaysaa ilaa December, laakiin maantan si official u daahfurayna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii iyo technician-ki iyo dadkii isbitaalka kasoo shaqeeyay, director-ka ugu horeeya, kulli shaqaalaha isbitaalka oo dadaal weyn muujiyay.
shaqaalaha WHO oo mar walba garab taagnaa siday u xaqiijin lahaayeen waqtigeeda in lagu sameeyo, iyo cid allaale ciddii naga kaalmaysay ugu horeysay European Commission-ka iyo WHO. Wasiir Fawzia ayaa ka dhawaajisay in muhiim ay tahay in qof walba uu ka taxadiro saameynta cudurka COVID-19 isla markaana looga baahan yahay qof walba inuu qaato tallaalka. Ma aha kaliya in ay dabiibi karto ay u baahan yihiin dadka COVID qaba, laakiin maadaama caruurteen ay yacni cuduro badan oo neefta ay qabaan pneumonia ay ku dhacdo, dad badan oo waayeel oo la keeno mararka qaarkood isbitaalka, waxaa looga faa'iidaysan karaa cid allaale ciddii isbitaalka timaada oo u baahato oxygen. Oxygenka Ilaahay nagu nimceeyey alxamdulilah, ee aan awoodno inaan saan ugu neefsano oon hawada u qaadano, dad ayaa u dhimanaya una dhintay waqtigii COVID-ka oo la'aantiisa. Marka Ilaahay waxaan ku shukrinaynaa caafimaadka uu na siiyey inaan taxadirno. COVID waa wax jira, waan aragnay in mar walba in lasdhihin kaysaskii hoos u dhaceen, laakiin laga faa'iidaysto oo la arag ma aragtay dhowrsanaanta mar walba ay socoto tallaalkana in la qaato. Wakiilka midooda Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan Liina oo goobta hadal ka jeedisay ayaa ka dhawaajisay inay ku faraxsan tahay in warshadan ay oksijiin ka dhalisa ay ka hirgeliyaan isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho isla markaana ay sii wadi doonaan. From the European Union and from my personal perspective, I have to say that the European Union is involved in virtually all spheres of Somali life. But it is not very often that I get the privilege and the opportunity to participate in openings. So it is a particular pleasure and privilege for me. I understand that this project was kicked off when COVID hit us and when we started understanding that oxygen is extremely important, but we also understand that oxygen keeps being extremely important also to cure other diseases. And it is good for me to find out that the oxygen from this plant will also be used in other hospitals. Gabagabada waxaa goobta ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda caafimaadka adduunka WHO isla markaana u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in farxad gaar ay u tahay hay'adda caafimaadka WHO maadaama xilkani isbitaalka Martini ay ka hirgeliyeen warshad dhalisa oksijiinka. We are extremely grateful for the generous donation of European Union delegation to Somalia for this oxygen plant, which we are handing over to the federal government of Somalia today. And this plant is for Somali people. Ambassador Tina, please accept our deep gratitude and thanks. This is an investment which will save lives. Every life that will be saved because of this oxygen plant, the Somali people will thank you, Ambassador, and thank the European Union delegation for this investment. I must recall the human and emphatic gesture shown by Ambassador Nicholas Berlanga, the former EU ambassador to Somalia, who approved our request to repurpose some of the funds and to prioritize procuring this oxygen plant. His comment was, whatever WHO thinks will save lives, the European Union will be standing next to you. Abdirahman Wabri Warbaahinta Daljir, Muqdisho. Bulshada deegaanka Galgaras oo hoos tagta degmada Galxamur ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka cabanayaan daanyeero raxan u socda oo deegaankaasi aad u dhibaateynaya. Cabdiwaali Muuse Xuseen oo ka mid ah dadka deegaankaasi ku nool ayaa waxa u waramay Cabdinaas Jeekey. Walaal Cabdiwaali Muuse Xuseen baa la yiraahdaa, waxaan joogaa Daljir, waan ku dhowahay, waxaan kaala soo hadlayaa Galgaras tuulada la yiraahdo, waxayna hoos tagtaa degmada Galxamur. Waa gartay bal sababaha aad noola soo xiriideen iyo waxyaabaha aad ka cabanaysaan? Walaal waxaan ka cabanaynaa bahal aan awr jiri jirin oo xoolaha aan cuni jirin oo daanyeer la yiraahdo, daanyeer bahal la yiraahdo, oo dee in xawayaanka dhulka jooga ka mid yahay mooyaane aan xoolaha sida dugaaga kale aan cuni jirin baan ka cabanaynaa. Abaarta iyo biyo la-aanta awgeed wuxuu keenay inuu xoolihii sidii dhurwaagii iyo dawacadii usoo weeraro,
deeshada iyo maanta bariga uu laayay sidii waan wax farii ka batay mid dhameys buu ku dhigayaa walaal waa gartay xayawaankaasi aad sheegtay in uu cunayo xoolaha xaggee wax intee la eegweeye waxa weerarka soo qaadaya walaal aad buu fari badan yahay saxan raxan ilaa 120 ilaa 200 qaar ilaa 80 hadba raxan qaarba 300 camal u wada socda ma garatay marka in dhaway wadankan uu ka maqnaayo halkaas saro sida saaxdheer xaggeeda uu naga jirayo halkaas jiray dee haddaba soo laabtayo baraagahuna iyo kuma jiraano dee abaar baa dhacday walaal waaga hore baraagaha iyo waxa sukaan arki jirayo abaar baa dhacday nin walba gurigiisu biyaha ku shubta taanbuug baa la dhigtay marka taanbuugiina waa laga ilaalinhayaa walaal shalay wuxuu ka sameeyey inuu soo weeraray xaafadii arigii baxay oo baadiyaha inuu soo weeraray oo arigii midba neef ku dhigay ilaa gabadhu neefka uu haysto ay dhegta nafsatay ma sii dhigin markaas uu sii daayay neefkii ay haysato uu ku dhigay uu sii daayay oo gabadhu uga timid oo sii daayay uu arigii kale midba mid qabsaday markaas uga tagtay kuwii dambe uu ku dhigay uga tagtay oo ciyaalkii iyo arigii kale ku orotay biyihii guriga yaallo taambuug yaro guriga lagu xiro biyo ku jireen buu soo weeraray codkiisa ama qayladiisa bahal qayliya waan wacdhaha weeye qayladiisa guriga kusoo socda markii la maqlay rag baa kusoo yaacay oo arigii waa laayay oo maantidan waa laayay oo walaal maan bahalkaasaan ka cabanayna naga qaban kara bahalkaasaan ka cabanayna waa gartay ma xoolaha keliyuu ku kooban yahay mise dadkana dhibaato ayuu u geysanay walaal caruurta xataa waa cunahaya kiishale xataa ilmaha waa laga soo ilmaha iyo gurigu soo galay asagoo dee caruurta geed guriga u dhow saarnaayeen oo ay ka soo carareen oo guriga kasoo galeen oo ilaahay baaba badbaadiya niman baaba ilaahay qayladiisa markay maqleen iyo ciyaalka qayladooda ilaahay baaba ku beegay nimankaasaa ka badbaadiyay guriga buu usoo galay deedka ilmahaba uu usoo gala waa gartay khasaaraha ilaa haatan uu geystay intee la eg yahay dad iyo duunyaba khasaaraha hadda uu geystay walaal gaal iyo arigu cunay oo inta la og yahay oo haatan cunay 4 neef weeye midna waa laga bigayay waa gartay ma jiraa wax dad oo dhaawacyo u geystay walaal maya wax dad oo dhaawacyo u geystay ma jiraan ciyaalka waxa ilaahay baa badbaadiyay laakiin rag baa kasoo gaaray oo ka badbaadsay waa gartay dhanka uu ka imaanayo oo raxraxanta oga imaanayo xageebay idinka jidhaa idinku walaal dhankaas dambe oo qorila iyo baalka wuxuu kasoo deganhayaa dhankaas saaxdheerkiida iyo qorila iyo dhankaas naga sareeya hawtaa sare buu kasoo deganayaa hadda xooggiisa wuxuu soo galay ilaa magacle iyo dhankan dhilka qoreen naga xigtay xaggaas soo galay anigu hadda galgaras baan kaala hadlayaa cabashada wey hadda xaggaasi dad naga sii daran baa jira walaal qaylado naga sii daran saa naga hadda nagu bilaabatee daanyeer kuma ahayn xayawaanka cuna ariga ama xoolaha iyo dadka maxaa sababay baa laisleeyah walaal oonka iyo abaarta iyo waxaa dee sababay jirkigu ku jiri waayay waktigii oo kulayn noqday iyo biyo la-aan baa sababtay marka waxuu cunana waa la ayaayo dee waaga hore ubax iyo dirta waxbii miraysa arkido wixii oo dhan waa isla ilaadeen oo lama arko baahidii baa xoolaha u keentay middeeda kale dhacdiiba nagu noqotayo waxyaalo dhacdaadba nagu noqotay daanyeer xoolaha cuno waa nokow middeeda kale waa fara badan yahayo 300 wada socota weye ariga dee ma hadduu soo gala neefta ka reebi maayo walaal waa gartay maxaad ku difaacdaan marka idinku ka dadka deegaan ahaan qorilaa maanta dee waxaan asaga ahaynba maba haysan oo lagama sheekaysan yahay ilaa xalay iyo maanta iyo ilaa shalayto waxaan daanyeer ahay balaysna weydiinaya sidii laiskaga difaaci lahaa baalkaas iyo sida gurmad loo samayn lahaa ka hortaga daanyeerka waxyaalahaasa wax laiska weydiinayay laakiin haatan weli go-aan laga gaaro rasmiya ma jiro waa gartay waxyaabaha uu ka cararaya maxaa ka mid a oo lagu difaaci karo waxyaalaha ka cararaya waxaa ka mid a de in la laayo oo dee la laayo laiska dhiciyo mooyaane wax kale hadda lagu caabin kara maba garan kara layntu ma in xabada lagu ridaa mase waa in waxyaaba walaal in xabad lagu rido middaa kale wax farii ka batay weeyaan walaal maan wax farii ka batay weeyaan wallaahi hadda aniga hadda meeshaan kaala hadlaya reedka meeshaas mari haddaan arkileed oo aan kaala hadlaya geed baan saarnaaya laxadin baad ugu dhimaa afar 400 oo xabo wada socotaad arkaysaa dadkaa baqaya ilmihii baa baqaya qof meel ma aadi kara qofkii keligiis meel mari ma mari karo se u ka baqaya waa gartay haddii aad dadka deegaanka tihiin oo aad is-abaabusheen maxaad ku tashateen inaad isaga difaacdaan
walaal maanta ragan isku nimid inaan ee rasaasi qoriyadaasina sidii qalkii loola dagaalamo waa qale ee sidii qalkii loola dagaalamo ahan wax kale ma jiraan ilaahna inaan naga qabtay deeyay aan barina mooyaane inaan nagu iska caabina mooyaane wax kale ma jiraan waa gartay deegaanada idiin dhow ee deegaanka aad joogtaan aad hoos tagtaan ma la wadaagteen arrinkan walaal waa la wadaagnay waxa diyaar ku dhignaa de ka yimaadana ma jiraan dhibaatada wadanka ka jirana deegaanku waa ka warhayaa daayeerkuna waa waxa daayimid oo nagu cusubiya maalmahan oowal wadanka waa jawi jira dee wadanku dhan baa lagu yaqaane xoolaha ma ucuni jiran walaal hadda laakiin ta xoolihii iyo caruurtii ba cunayaa dadkii ba cunayaayo wadashana naga badbaadiya ilmaha waa cunahayaayo maantana dadku markuu imu maqlaan guriga ku cararaya xoolihii ma aadiyaan caruurta sagabay ka baqaysaa dadka dhegaysanaya waxaan baaq ugu jiraya daayeerka haddii ogaayeen daayeer inuusan wax xiran jirin dadka iyo dunyadaba waa cunahayaan hadda iska difaac annagana gulma doon weydiisanana wixii nusmina oo wax ka qaban kara arrinkaas gabagabadii barnaamijka ayaan soo garnaya muxuu yahay cadka sanka ku yaalla iyo halista ka imaan karta haddii la jaro haddaba arrintaasi waxaa sharaxaya dr axmed gootaale waxaa kaloo aad u badan oo maaragtay aan maaragtay bulshada ku aragna wax la yidhaahdo cadbaa sanka ku yaalla oo cadbaa sanka ku yaalla qofku waxaan u malaynayaa hadda ka horbaan waxaan ka sameeyay wax la yidhaha pilot study ama macnaha adigu daraasad iska maaragtay random ah oo aan bal fiirinayay dadka ii yimaada cabashooyinkooda waxaan u malaynayaa boqolkiiba 80 ama 70 dadku u dhow baa wuxuu ku leeyahay qof walba cad baa sanka kaga yaalla marka cad baa qofka sanka kaga yaalla waxay noqotay wax shaaci oo xoog leh wuxuu ku dhahay cad baan la nooloo sanka kaga yaalla ii fiiri marka haddii aan aada ugu dhabagalo fiirshay waan fiiriyey dadku cad baa sanka iga yaalla macnayaasha ay u leedahay qof walba waa weydiiya maxaad u fahamsan tahay in cad sanka kaaga yaalla markaan weydiiyo wuxuu ku leeyahay sankayga halkan korintu u yara qaado miyaa ujeeda waxaa ka soo taagay marka badankoodu waxyaalaha ay ka hadlayaan wuxuu noqday wax dabiiciya oo qofku sanka ku leeyahay oo ilaahay uu abuuray oo loogu talagalay shaqooyin muhiima inuu qabto waxyaalaha maaragtay cajiibka oo maaragtay aan mar walba dadka u sheego haddana aan rabaalka idinka sheega waxa weeye cadka inta badan ay sheegayaan waa ku sanka darbigiisa ku yaala xagga ka soo taagan oo maaragtay waxaa loogu talagalay sanku wuxuu yahay masaf masafka waa taqaan masafka waxaa la yidhahdaa wax shaandheeya qofka bini aadanka hawadu ku neefsanayo oo samabada u socota sankiisay sii marta laakiin hawada meesha ka aruurinaysid waa space weyn oo ballaaran hawada aad qaadanaysid inay awood yeelato iyadoo tamar leh ay ku dhacdo sambabadaada waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid a cadka oo saameynta u yeelo breshurka ku dara dheecaamud soo daaya haddii meesha dhe isku jiro isaga iyo maana mataqaana qaybo kaloo sanka ka mid a haddii meesha uu ku jiro mataqaana dhe isku jiro haddii wasakhda ku jirto timaha halkan sanka hore ku yaal bay dheecaanka kusoo mataqaan soo gaarsiiyaan si uu dhaskii iyo wixii wasakhdaa uga reebo marka qofka markii intii sanboor ku kaco xoogaa uu cabburo inuu yahaado cadkiiba igu kacay cadka maaragtay ay sheegay inta badan kaa wey marka xasaasiyadda iyo waxyaalaha intuu la falgalo wuxoogaa yara bararaa markay leeyihin cadkii baan la weynaaday laakiin cad ka soo baxay maaha macnaha fariinta aan rabo inaan gudbiyo waxa weeye cadku ma aha cad xanuun oo kaa soo baxay laanno haddii la yidhaahdo jirka waxbaa ka soo baxay waxaas magaca af soomaalihan u qaadan kara waxaan u maleynayaa waa buro iyo ka soo bax kaasoo noqon kara ama kansar ama wax kale marka yacni maseejka aan rabo inaan gudbiyo ugu miibsa waxa weeye in bulshadeennu ay aad maaragtay u ogaadaaniin sankooda ay taxadar badan ka muujiyaanin weliba mararka qaybtood qalliimada ay isku sameynayaan oo gelayaanin inay ka taxadaraanin mararka qaar waxaa la arkaa dhakhaatiir meelaha qaarkood laleeyahay waxay sanka qalliin bay ku sameynayaan si cad uga jaraan samboorka iyo waxaa looga daaway waxyaabahaas maxaa loo nisbeeya horta cadka la jarayaa waa kaasaan u fahmay laana waa arkay dad yidhi samboor baa layga daway amacadaa sanka kulahaa baa layga jaray runtiina complicationo ama dhibaatooyin ka dhashaa jira marka la jaro laana shaqadiisan hore usoo sharaxay oo waxaan kuu sheegay waxyaalaha uu qabto say muhiimka u yihiin inuu cadaadiskii hawada u kordhiyo qofka inuu dhaskii iyo wixii qofka ka reebo haddii marka la gooyo maxaa ka dhalan kara waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah qofku sankiiba inuu ka dareemo inaanu ka neefsanayn oo waxaa ku dhaca waxaa layihahda empty nose syndrome sankiisu wuxuu la noqonayaa inuu yahay wax meelaan hawa marayn markaad fiirisina sankii waa furan yahay waa bakhaaro waxba kuma yaalin marka maaragtay
adka sanka laga jarayo hadii uu ka yahay inta badan sida ma aragtay cilmiga xadiiska ama de moqta waxa marba meer baa la soo maray waa la jari jirtay waa jirto lixdeenayadii iyo toddobaatanayadii iyo wixii ka horeeyay laakiin hadda xataa qofka haduu intuu aad u bararo uu san ku xirmo jarinkiisu marna ma aragtay recommended maaha oo lama jaro qaab kale loo sameeyaa jira oo coagulation surgery waxa la yiraahdo temperature lagu qabto oo uu shiiqayo yaraanayo isagoo lagu gubo cautery iyo waxyaalaha electricity lagu gubaa jira oo yaraanayo runtina waa sameeyna qalimada soo maareeytay way nagu badan yihiin laakiin inta badan hadii uu aadka un yahay wax qof ka soo baxayo uusan ahayn iyo wax kale zaaid ku ah laana waa dhici kara mararka kale qofka in waxyaalaha kale ka soo baxaanin xanuun xasaasiyadda aad xiriir u leh oo chronic rhinosinusitis la yiraahdo jira oo qofku inta badan sankii xirmayo walba si joogta u xirmayo dareenkii urka ka lumayo madax xanuun iyo maaragtay daamanka xanuun iyo waxyaalahaas oo kale u yeelanayo marka kaas oo kale waa case kale laakiin cadka in la gooyo maaragtay wax sax ma ah runtiina dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka dhasha iyo dadku dhibta ay ka qaadaan baan aragnaa marka mar walba waxaan ku talin lahaa in maaragtay qofku qalliinka uu isku sameynayo iyo waxa cadka sanka laga wado intan ku soo gabagabeynaya gudahan barnaamijka habeenimo ee caawiya dalcir waxa barnaamijka soo saaray idinana socodsiiniyey anigu xasan baasha xarumaha kale gadisan ee dalcir ku aanba hawdaagtana hayberta facebook aaladda mareegta dalcir.com ayaad barnaamijka kala socoteen tan iyo kulanka dambe nabadgelyo.